وسيرك وسارة دلالي رضي عيارها الصومالي لهم بوس ميري محمد ويوهن لي أنا قاسمها قودة وسارة دا سيا معمولك قبالك يكدق مدى برعو أي مانتس الرسمي وده فري وجيسة دا حادة مشروع عرجابورك دلالي رضي الصومالي لان كاسوها مشروع لوغو تلقليني كيف هيدي ستان دلالي رضي قبالك تقدير اي آن يود دقال أسامحيني إني قلان شامع دها قبالك وحانا مشروع عني أرددة شامع دها آن وودين لغا عاون دونا بقولكي بافرتن دقالها كوبحي وحبرشة شامع دها عبد حيس عبد يا قويان احمد محمد شقله او اهل الطليعه وزيرك شقدي ارمها برشده اسلام مركزنا كميدا اساسياش اورك صدرا اي شرحات كبخيه مشروعاني اورك صدرا رهانتي ما صدر ما تجونا ما هتي لي ورسي راسنه وغو مناسبه مقال قادنو مقبنو وحيلها هو وين نوو تلقلينا ان واحد جيره بقولان دليرو كبخا وحي دوسيه سره لكن أقول له هاي إني كلام عم بيك في إسلام وحبرش له هاي كلام إشارة عطاء مرحبا إحنا رجع مركي على بدرك إن قصيدة الله كبي إنه نروحان تيسكوت تينو إنه نفرصة وأبونه مكلا مرحبا إنه مجا عقلني رجع أبون أو مركي هروب نروحان تي كيف كان عاي عم با أنا سلهاي ويكوس ورجلي كده سهين إشارة عطاء دي بلودي أيام نروى بلابي كرتا بقول كي ما فرتم ayaa ku kaan tahay inay inta kala aad isku bixiyo marka operation team ka wajigiisa saddexaad burco ka bilaabay location 2 dubsan oo dubaysan lagu dhay barnaamij ka samayay isku muuqata wax la ilaahay jaawurka dhalinyarada sida ay qosada roo sheegay waxa rajo lagu abuuraya ilaahay barajada bixiya inta dhalinyarada awood weydiin jaamacada gala ee suuqa ku hadha mar walba ee marka dambana aba taariiba ama sidoo kale barwada iyo nolosha xun gala rajada loo abuurayana waa in qayb ka mid ah jaamacaddii oo 104 laga caawiyo iyadoo iskaashi aan ka sameeyney ama ururka sadrada uu ka sameeyay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland iyo jaamacadaha waddanka ku yaala waxaan si gaar ah u mahadnaqay wasiirada waxbarashada Soomaaliye ee hore halkan Freeman uu diray runtii guud ahaan qurb joog wax leh sida horeba uga soo qayb qaadan jirtay barnaamijkan haddana dhalinyarta joogta diyaar bay u tahay inay ka qayb qaadato waxaan u dhameyn u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Seelay iyo xukuumaddii ee runtii la doortay 13kii November 2017 waxaan ka filaynaa runtii waxa balan qaadeen balanqaadkii iyo deeladii iyo dhiirigelintii 7 sano hore noo sameeyeen ayaa mar labaad suuragelisay inaan idin codeyno waxaan kaloo aan u mahadcelinayaa waan ururka sodra kaasoo dhiirigeliya dhalinyarada una fidiya sidii ay wax ku baran lahaayeen kuna garab taagan mar walba inay wax bartaan kastaaba wuxuu wax ku noolaa ama horumar ku gaaraa ama uu wax ku qabsadaa waxa weeye madba dhalinyaradiisu heerka ay ka gaarsatay hadday tahay aqoon waxbarasho ilaahay miisaanka xasanaadka hoos saaro nimanka dhalinyarada isqaban qaabiyay ee aad iyo aad ugu dadaalaya inay haddaan 100kiiba 100 buuxin karayn inay 100kiiba ama 40 ama 50 waxay buuxin karayaan inay ka buuxiyaan anagu haddaan lahayn gobolka Togdheer iyo degmada gobol iyo degmada waxaan naga go'an insha Allah taala dhalinyarada ka soo baxaysa jaamacadaha iyo dugsiyada sare ba inaan u sameeyno insha Allah taala shaqo wax la ilaahay ka dhigo gobol haa waxa farxad noo ah markii saddexaad ama markii labaad kulan intaan ugu joogay in sodra ay u qabato dhalinyarada ama siiso dhalinyarada tahay weeyday inay jaamacadda si wataan 104 sanadkii hore alfa ayaa qaaday goob joog baan ka ahaa maantana jaamacadda new generation ayaa qaadashay aad iyo aad baan gobol ahaan u soo dhaweyna dhalinyarta reer Togdheer ururka sodra iyo wasaaradda waxbarashada iyo burburjooga iyo jaamacadda new generation ay iska kaashadaan waxbarashada jaamacadda inay bilaabaan iyadoo laga dulqaaday ama laga bixinayo 104 wax ilaahay loogu mahadnaqo jaaliska isku sidkan inay heleen dhalinyarta reer Togdheer wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland boos mire maxamed ayaa gaasmaha guud ee wasaaraddaasi ayaa ururka sadra ku aamanay dadaalka iyo hiilka ay la barbar taagan yihiin dhalinyarada Soomaaliland waan baanaad iyo ugu faraxsanahay ee hawshan aad iyo aad ka qiimaha badan oo aan runtii markaad ka nahay intii imika
todobaadii sano u dambeeyay baa in barnaamijkan uu socday oo wax weyn wadanka oo dhan ka socday oo jaamacadaha dalka oo dhan runtii ay gacan ka geysanayeen ee Axmed Shaqale iyo dhalinyarada kale wax weyn soo dhalay ee hawsha gacanta weyn ka geysatay isku dubaridayna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa anaga wasaaradeeda waa wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada waxaan halkan aanu mid ka soo gaarsiinayaa anigu aad ugu mahadnaqaya sadra qoraan gurbajooga iyo new generation iyo ciddii kale gacan ka geysatayba barnaamijkan maanta inuu yahay barnaamij aad iyo aad qiimo ugu leh wadanka waa in sidaa la isku gargaaro dhalinyaraduna waa xooggii wadanka boqolkiiba toddobaatanna ummad waa dhalinyaro wax wax la gashadana dhalinyarada wax ka qaalisan ma jiraan waxaan kaloo arkay idinka sheegaya siyaasadda xukuumadda cusub oo ka mid ahay uu hogaamiyaha ka yahay Muuse Bihi Cabdi inay priority koowaad kaga jirto dhalinyaradu wa Maxamed Ibrahim British TV-ga qaranka Soomaaliland bro